aad iyo aad baan idin salaamayaa wadayaal. Markii la weydiiyey gaarigii miyaad ku ducayseen iyo markii aan neefka jiiray, waxaan u malaynayaa adigu dhowr saacadood baa u dhexaysay. Wuxuu ahaa safarkii ugu horeeyey ee aan Hargeysa ilaa Burco keligay aan gaari ku safro. Gaari Land Cruiser oo cusub oonu maalmaha u iibinayn inaan walaalnahay ayaan keligay goostay inaan safarkaa ku galo. Marka ideedeeba waxay weydiisay war gaarigii ma ku ducayseen, asaana waxaan ku yiri wuu iska ducaysan yahay amarka Ilaahay wuu isku ducaysan yahay, waxbaa soo socday war ma hayo. Hargeysaan ka baxay xilli barqa dheera, marka aan maraya meel u dhow Dacar Buruq ayaa ari labada dhinacba ka daaqaya wadada laamida, ayaa shoo ma arkayna wa gaarigana waan qaboojiyey, un yar baan soconayay, ribaa meel ay ka soo booday aanan garanay, ayaa taayirka dhinacan midig ee hore gaariga uu gaarigu ku dhuftay. Walaad waa tan ridii meel ay ka soo baxdayba qab. Marka qoyar baan markaa dee xoog maan soconayna waan joojiyey gaarigii. Gaarigii markaan joojiyey waan ka soo degay, ridii waan eegay, waxa aan filayaa in lugta hore ka jabtay iyo garabka ayaa ugu dhinaca ah. Waan cabaar baan meesha taagnaa hararahaan eegay, marka dambe waxaan arkay nin meel ka soo ordaya. Ninkii baa ii yimi, waxaan u maleeyay ruux gabar inay iyaduna inay meel taagnayd. Ninkii wuu yimi saas u eegay, waxaan arkay ridii inay wax qabto. Annaba rusha waxaan ku yiri waa ridu halkan ka soo boodo, de gaariga waan ku dhuftay. Marka maxaa xala baan ku yiri, waa sidan riduna waxaan ku yiri ridaa baan ku yiri halkaa taagan. Marka ridu hili badan ma laha oo adigu, laakiin waa ma aha deri aad u naaxsan, laakiin iska meel dhexaada. Waxaan ku yiri haddaad sayla degayso ridaa imisa lagaa siisanaya? Saweeg baasha la xajacdo way dhib badanta. Saweeg markaasuu yiri haa, saan ku yiri sayladda haddii aad geyso wixii lagaa siisanaya ii sheeg. Saweeg lacag imika Somaliland shilling buu adigu ii sheegay, dollar ahaan markaa xilligaa waxay noqonaysay $30. Waxaan ku yiri ii sheeg lacagtii baan ninkii siiyey, ridana qaata baan ku yiri idinku, ama kabta ama qasha, halkii baan kaga tegay. Kontrool Dacar Buruq dhinaca Shakixiga ayaa waxaan ku tegay, ayaa show gaariyaag maray baa wuxuu sheegay in gaari noocaas oo Langurusol oo midabka alayn halkaa uu ri ku jiiray, oo sida show warbixin buu iga sii horreysiyey. Qoladii baaba u tegay iyagoo markaas ma ninkii soo jiiray ba cajiib, dadkeenna moogtahay waa xagga warisgaarsiinta aad bay ugu fiicanyn dadkeenni. Waasaan ku rahaayo hawshiina waan soo dhameeyey, waanu heshiinayn qoladii rida lahaydna. Dabadeedna markii aan dhexda si socda waxay igu soo dhacday gaarigii ma ku ducayseen iyo shu gaarigu isaga ducada dhiganayaba. Ridaan jiray reerkii baan uga tegay, iyagaa qashay, laakiin waxay noqotay arrin cajiiba oo anigu mar dambe dhowr jeer baan waa yacni orda bilaa xijaababa day noqotay bilaa marka Ilaahay ilaa Burco maasha allah nabad qab safarkaa dheere ilaa Dowga ilaa halkaa markii ugu horeysan gaari ku maro gaari weyna de gaari ruuma kaxayna de la gaari Langurusalku qofku ma ogtay de weyna barasho anoon weli dibada uga saaray maan maalintaas ku safra. Marka gaarigii la weydiiyey ma ku ducayseen iyo gaarigii rida qashay, de la gaarigu isaga isku ducayeeyey mal haddii neefkii waxa weeyaan waa dhacdo runtii beriga dee xusuusteeda leh. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka haddii dadkiinu dhaqan waxay u leeyihiin inay ku duceeyaan haddii ay ma garanaysaa ama dee gaari ama guri oo ducadu dee waxaad Ilaahay ka magan gelaysaa, xataa haddaad mar cusub soo iibsato waynaad ku ducaysato inaad sharkeedana ka nabad gasho, khayrkeedana Ilaahay weydiisato. Marka qofku inuu wax cusub hadday soo galay inuu ku ducaysto waa miladiin, waxa cusub shirkiisa inuu Ilaahay ka magan galo, khayrkana inuu Ilaahay xaq dheeca khayr kale Ilaahay ama shay khayr u horseeday inuu noqdo. Wa cabshkur maxamed sadku dhaafay, asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.